ciwaankaygu waxa weeye wasiir barre hiiraale, wasiir barre aadan shire barre hiiraale iyo wasiir doodishe. waxaan ka soo horjeediyey axmedoobi iyo filla soomaaliya. wasiir barre hiiraale iyo doodisho waxay ku soo biireen xarigii hore oo ka halgamayay qadiyadda Jubaland gadana ku sugnaa ayay ku soo biireen. waxayna iska soo horjeedaan xarigii hore iska soo horjeedi jireen nimankii ka halgamayay Jubaland khaasatan gado axmedoobe iyo filla soomaaliya oo hadda axmedoobe garab siinaysa oo ka shaqaynaysa wuxuu asagu rabo ku faraxsan yahay inay ku taakuleeyaan. warkeenna waxaa salugu aaydan qur-aanka qaala tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum fanfiruu subaatin aw infiruu jamiica. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. هذا كور وعن شاقي وسير دود شيء إن السوق إن موقفك أو كقبه تبلان قدهان قارهان مريحان سدئ يقدوه waxa ka socda mowqifkiisa inuu cadeeyo shalay buu cadeeyay oo dhageystay isagoo xasan cadda wareysanay. wasiir doodisha warkuu ku hadlay waxay ahayd kow inuu yiri doorasho ayaa la isku khilaafsan yahay axmedoobe iyo guud ahaan reer Jubaland gaar ahaan gedo iyo mareexaansade. qodob koowaad waxa uu la weydiiyey adigu odayaasha dhaqanka iyo gobolka gedo iyo inuu asxaashi wax yirra ma la leedahay ma la hadashaa ma ka warqabtaa waa iska warqabnaa buu waxaa reesada qabaan gedo iyo Jubaland ayaan aniga wasiir doodisha qababuy waa qodobka labaad. qodobka saddexaad xalka maxaad u aragtaa axmedoobe in Jubaland gacantiisa laga bixiyo oo doorasho la qabto oo dhowr iyo soddonka lafood oo soomaalida oo degan Jubaland ay qabsadaan doorasho oo markaas qofkay rabaan doortaan ayaan aaminsanay buri haddaan wasiir doodisha aad iyo aad buu umahadsan yahay wasiir doodish. waxay kaloo idaacaduhu sheegayaan wasiirkii hore dowladii Cabdulaahi Siyaad Gaashaandhiga Bare Aadan Shire Bare Hiiraale qaar waxay leeyihiin idaacaduhu wuxuu joogaa gedo qaarna waxay leeyihiin waa kusii socda weli ma gaarin ama kusii socdo ama ha joogo. Bare Hiiraale hadduu tago meesha waxaa ka dhacaya isbeddel oo axmed madoobe iyo cidda ku haysa meesha inuu qeybli wax ka qaato Bare Hiiraale sidii loo dhaafin lahaa axmed madoobe Jubaland iyo Kismaayo iyo isaga tiirarka u aasan fiilooyinka u daasan cidda arrinta isaga meesha ku haysa oo wakiilka ka ah oo nuujog dhahaysa waa yahay. waxaan ku hormarin horta Jubaland yaa haysta Kismaayo yaa haysta Buu-aale yaa haysta. Kismaayo iyo Jubaland waxaa haysta Kenya dowladda Kenya haysta ilaa 2011 Buu-aalena waxaa haysta Al-Shabaab. Al-Shabaab iyo Kenya waxaa xukuma labadaba Imaaraadka iyo Carabta intooda kale. Carabta iyo Imaaraadka intooda kalena waxaa xukuma Netanyahu oo Yuhuudda Prime-sarkooda ah iyo nimankan reer galbeedka oo Mareykan ugu xoog weyn yahay. marka nimanka xaalna fadhiya meesha rana ka yimaadeen ha madoobadeen ha cadaadeen carab ahaadeen gaal ahaadeen muslim ahaadeen yuhuud ahaadeen
منافقين ها هادين جواسيس ها هادين صومالي ها هادين دلك الصومالية ملك استو باتك تاجنت هاي أما دولك استو أو كينيا أي حوكو هاي ساتو وحاكلا شقينيا نمانك حنفر ليا وحاكلا شقينيا نمانك الشباب لبنهو وحاكلا شقينيا جواسيس صومالي أهو جواسيس قبيل كستو أو صومالي له تايتل والباله تايتل مامول قولد بو وطا وانا چاچوس أنو وحاو تقانا مامول قولد إنو ملحو لكن بروفيشن كيس رونتا واچاچوس نمان كحل أوش واچاچوس كينيا أوش قايا واچاچوس إتوبيا أوش قايا واچاچوس إماراتك أوش قايا واچاچوس مصر أوش قايا واچاچوس سعودي أوش قايا qaar waxay wataan title siyaasi ay wataan oo Soomaalida iyo caalamka ku dhaxmaraan runtiina waa jaajus title kiisa runta waa title ganacsadu wataa adu waxa uu taqaan nin ganacsada ah laakiin title ka runta waa jaajus weyn maxay tahay odayaasha dhaqanka oo qarax lagu dilay muxuu yahay dadka siyaasiinta oo nadiifka oo jawaasiista oo wadaniyiinta dadka gaarka u gaarsanaya dilawaayo dalkii Soomaaliya si burburka looga bixiyo waxa la wixii dalka qaranimadiisii soo celinaya cid hortaagan oo shisheeyaha la shaqeynaysa نوع عربان بحان نقضينا وقارن لماذا الصومالي كسور جيد إني سديبون نقضين وايو وانتا ايدين سور شاقي اولا اسكو داراي حدي مركا عدو قساء افر ربادين يهي محالا غربا شعبك الصومالي قال تعالى وحالا غربا يا ايها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات او انفروا جميعا ايضا صلى الله عليه وسلم نبي مركو نورا oo gaalada lala diray oo jihad ku jiray ayaa ilaahay nabi wuxuu ku leeyahay nabiga iyo muuminiinta digtoonidiina qaata dad mar walba digtoon oo dhiifoon oo aan jilicsanayn oo hambalalaqsanayn oo kala daasanayn oo mataqaan mar walba laga ihelo oo la gaado oo duldilale iyo mataqaan leh gol jilicyo badan leh ha noqonina markasta diyaar ahaada afar iyo labaatan ka saac cadawgan gaalada oo aad la jihatamaysan diyaar u ahaada hal ilbiriqsigiisa idinka helin meel idinka soo galaan soomaalida guud ahaan gaar ahaan reer jubbaland gaar ahaan reer gedo waxaa ka muuqata aayadan qur-aanka waxay sheegaysaa inaysan ku dhaqmayn waxaa ka muuqda jilaac fara badan waxaa ka muuqda hambalaalaq badan waxaa ka muuqda dabacsanaan badan waxaa ka muuqda jilaac badan waxaa ka muuqda meelo fara badan oo daldoola ah oo cadu ka soo galay inay leeyihiin inay taa runta ay waxaa dilin ku ah odayaasha ninkii horjoogaha u ahaa inuu was xaashi ayaa gurigiisii la weeraray oo leeyahay hoobiya lagu weerarayo dad baa weeraray ka socda axmedoobe iyo fila soomaaliya iyo axmed diriye iyo cali dheere iyo al-shabaab iyo bu-aale laga soo diray ninkii hore u joogay nisa waa idii la dilay nin kale awees la oran jiray waa kii lagu dilay gado wiil yar waa idii la dilay hadda ugu dambeyn dhowr habeen ka hor waa tan leeyahay ninkii dhaqanka iyo odayaasha dhaqanka horjoogaha u ahaa oo jubbaland iyo gado mareexaansade mareexaan sida dhaqankooda ninkii matalayay oo magacooda watay oo sharaftooda huwanaa oo calaamadoodii astaantooda ahaa ayaa wiilal yar oo mareexaan ah oo laga soo diray axmedooba ka soo diray kismaayo iyo al-shabaabka jooga bu-aale iyo nimanka fila soomaaliya fadhiya oo xaashim maxamuud iyo xamse iyo gudaha arrimaha gudaha fiqi
أي أحمد الله يا الشاب كرع سيهين إلا دلو نك رقنك مراحنك وقصر يا تبوينك يا جدو هذا مركز صح هذا مركز صح استحي ما إلا تشل عسناده أو دول دلال بدل الله يشوه ولا هذا عسناده ولا هم بلال عسناده ولا كلا